shibaan dalkiisi ya jaceel dadko danta guleegayo dadaalaya bulshayaahay la doorta siduu doogu yaaye dalkiisi ya jaceel dadko danta guleegayo dadaalaya bulshayaahay la doorta siduu doogu yaaye sida tuunida kale ha hormaaro dalkwe wixii naga dibdhacay degdegaan uu helle cawil doorto nadaadii dhahaan dadyo waa mahadsantahay walaalkii magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Nuur Aadan Axmed waxaan ku magac dheeraaya cawil waxaan ku taaganahay xisbiga Amani National Congress oo loo yaqaano ANC kaas oo ka tirsan bahweynta ama maaragtay ururada isu tegay xisbiyada isu tegay ee la yihahdo Kenya Kwanza oo madaxweynahoodan uu yahay William Samoei Ruto. Dad baa horay soo ahaa senator, kuwana hadday loola maayaan oo waa murashaxiin sidaad oo kale, dadkaa iyaga ah maxaad kaga bedelantaha la dhihi karaa? Horta aniga aad iskuma sifaaninayo, hase yeeshee waxaan isleeyahay qof kasta oo bini aadana ilaahay siba u qalqay, sida aad u qalan ma garansa ilaahay kuu qalqayna, qofba qofka kale si uga midib duwan yahay ayuu uga fikri duwan yahay. Marka waxaan isleeyahay horta fikradda raggii hore iga horreeyey ee xilalka soo qabtay rag wanaagsan bay ahayn, shaqo badan bay soo qabteen, laakiin nadaam ahaan iyo fikir ahaan iyo maskaxiyan ahaan waxaan isleeyahay waad ka duwan tahay. Sababtoy tahay, marka koowaad waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo maaragtay aqoonyahana, waxaan maskaxda ku hayaa in aan wax ka bedelo ummaddan reer Wajir County haddii ay noqoto noloshooda xagga developmentalka ah, socialka iyo politicalba. Development marka la yiraahdo waad ogsoon tahay waddankeenan runtii aad uma horumarsano sidii waddankan loo horumarin lahaa. Dhaqaalaha countigana lagu keenaya ha noqoto iyo midka nationalkaba ha noqdo, intaaba waxaan isleeyahay arrimaha horumarka maaragtay jidadka iyo caafimaadka iyo biyaha iyo iskuullada iyo waxbarashada waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waxbaad gacanbaad ka geysan kartaa aniga oo la kaashanaya countiga iyo nationalka labadaba iyo khibradda aan u leeyahay maaragtay horumarinta. Midda labaad, siyaasadda nafteeda inaan u kobacnaan u baahannahay. Siyaasaddeenna waa inaysan ku beesgaraysnaanin waxyaalaha la yidhaahdo negotiated democracy ama siyaasad yaroo qabiil ku beesgaraysa. Maalin dhaweyto nin la yidhaahdo nin runtii aan aada u jeclahay oo yacni lawyer ah oo aan aada u daawado kelbiyadiisa ama qoraaladiisa aan aada u daawado la yidhaahdo Patrick Lumumba, yaa wuxuu yidhi siyaasadda Afrika ama doorashada Afrika uu yidhi lama dhihi karo uu yidhi doorasho, laakiin waxaa lagu mithaali karaa uu yidhi census ay qabiilo leeyihiin. Macnaha ethnic census waaye buu yidhi. Ethnic census waa macnaha qabiilo istirakoobaya un. Qabiilo istirakoobaya marka inaan noqono waa laga fiican yahay, oo ree hebel iyo ree hebel aan mar walba isku fiirino. Marka siyaasadda nafteeda inay kobacdaan u baahannahay. Kenya way horumartay, waad ogsoontihiin. Siyaasad baana lagu kala qaadanaya, qori ma jira, qalin baa lagu kala qaadanaya. Rag marka bisil oo siyaasadda u bisil in aan geysano kuraasta nationalka ah, waxaan u malaynayaa inay laga maarmaan tahay. Arrimaha socialka ah iyagana waa runtii waa muhiim inoo yihiin isdhexgalka magaranaysaa bulshadeenna iyo dadkeenna, inay gabadha Butte degan iyo gabadha degan Sabuuli inay iska warhayaan oo ay maaragtay runtii wax soo saar ay keeni karaan oo ay dadkooda magaranaysaa ay bulsho ahaan ay isku dhex jiraan oo si social ah ay maaragtay gabdhahaas iyo weliba bulsho weynta dhalinyarta dumarka waxaasoo dhan ay wax wadaqabsi lahaan karaan. Yaan isleeyahay waad ku soo kordhin kartaa. Waxay leeyihiin shacabka, dadka siyaasiyiinta ah gurbaan bay noo tumaan, qadiyad waxayna geliyaan ama siyaasad waxayna geliyaan qabiil, waa la culubaa, doorashaa la galaa. Ninka siyaasiga ah maalintii waad heshe la yidhaahdo ayaa shacabka ugu dambeynayo Nairobi uu guri ka gadani, Nairobi uu fadhiisani baa la leeyahay. Bal arrimahaasi iyagaa ka waran, adiguse ma laga yaabaa inaad ka bedelnaato dadka mise? Wallaahi horta waa runta, taas waxa weeye Soomaali waxay tiraa fuli xanti ma mogo. Dadka hadda markaan ka dhex kaambeyn garaynayna ama codkanaga aan weydiisanayna, waxaad moodaa inuu fahmajo fara badan ka muuqdo dadka arrimaha hadda aad sheegaysa ku saabsan.
وايو دتك هرو اي سو دورتين اي لايين انت بدن بوليتيكال ريبريزنتيشن كي يكو دحجيركي اومدي يا نينكي ماركي لا دورتو انو موقدا هورتا اريمااس دور سببود با كيني كارا هدا وجير كاونتي اما نودستان باحدا رونتي اد بي رونتي اوغو فوغتاي نيروبيو كالا وا لا ديي كارا وها كالو لا ديي كارا سومالا خيترا نين 10 نيف لا اري عليه او تولكي او تاجر يا دادكو اوغو نسيب دره dadkeenan runtii waa buufatigi iyo dhaqaale daradi ay aad u sameysay marka xilibaanka markuu meelahan imaad waxa laga yaabaa in wax la moodo hasa yeeshee iyadoo ay waxa soo dhan jiraan hadana ee daaniga waxan saaraya xilibaanada ama magaranaysa dadka la doortay baale waayo maanta markaan dadka wax weydiisaneyno in aan sida aan u hadlayna in aan noqono hadii aan bal isku dayno xataa hadaan la noqon karin in la isku daya fiican oo ummada cala aqal wax kale hadaan loo qaban karin ummada dhan lama dhaqaale lama wada gaarsiin kara ama waxa lama u siin karo ala aqal ummada in lagu dhex jiri karo oo dhibaatooyinkooda la ogaan karo oo laga warhaayi karo oo nin visible oo la arkay aad tahay midda labaad xataa dadka marka ay magaranaysaa in badan kugu dhex arkaan marka dambe waxaad noqonaysaa qof iyaga ka tirsan oo caadi ba dhexda ka noqonaysaa laakiin markaad sanad ka maqnaato ama intaasoo laba sanad ka maqnaato maalinku aad ku soo orodo waxaad u arkaanaysaa iyagii baa marka kugu soo maarta kugu soo yoocaya marka waxaa laga yaabaa inaad culays fara badan dareento marka sanadka kadib aad soo noqoto marka aniga runtii waan soo dhaweynayaa ku dhex jirka ummadda ummadda ayaana runtii laga garan karaa dhibaatada haysata si aad mar walba u ogaato updated aad u ahaato haddii aad dadka ku dhex jirto waxaad noqonaysaa qof updated ah adiga hadda waxaad u hanqaltaagaysaa senator nimo dadkii kaaga soo horreeyay waxay sheegayaan senatorka meel fiicanba maahani oo meel dhimatay leeyihiin maxaa dadkaasi iyaga ay u dhaliileen senatornimada waa runta walaal runtii way yar dhaliilsan yihiin dadka senatornimada laakiin waxaad moodaa ani horta waxaan u arkaa taas inay tahay horta kursi aqalkan senatorka aqal fudud maaha waa aqalka sare ee baarlamaanka ee waddanka kenya shuruucdana waddanka ayaa sheegaya 47 county ba Kenya ay leedahay 47 county hal qof ba laga soo doortaa macnaha muhiimadda uu leeyahay horta intaas ka garan kartaa inkastoo 47 gabdhood ma lagu daro laakiin muhiimadda uu leeyahay inta ay leedahay waad garan kartaa marka mar hadduu muhiimadda inta la eg leeyahay shaqadiisana waxay inta badan u badan tahay advocacy law making shuruucda dejinteeda iyo magaranaysaa dhaqaalaha countiga la siinaysi macnaha focus maarte loo ilaaliyo iyo horta ku basgareysan yahay laakiin ani waxaan leeyahay taas ami macnaha isleeyihin raggii hore aniga iga horreeyey meesha waxoogaa dhaqaalo ma laha runtii lacag ma leh milyonka c d f iyo waxaan ma leh ha milyan c d f ma leh dhaqaalaha governaga uu maamulayo oo bilyonaadka ma leh midka mbga uu maamulo kale ma leh kan uma reebtaa xitaa dhaamo in yaroo dhaqaalaha ku dhaamo marka taasay inta badan uga cararayaan baan isleeyahay sababtoy tahay soomaalida waxay dhahdaa nin baa meel shaqo laga siin baa lagu dhihi ninka markii shaqada la siiyey waxay weydiinayaan waxay leeyihiin war ninka shaqaaba la siiyey mushaarkiisa meequu yahay ma dhahay waxay dhahayen dhacdhac ma leedahay meesha dhacdhac ma leedahay marka meesha horta waxaa looga cararaya ani waxaan aaminsanay inay dhaqaale la-aan tahay laakiin taa ma aha mid ay ummadda ku dirsatay runtii ummadda waxay ku dirsatay codkooda ninka codkooda ay u dhiibanayaan inaad tahay oo voiceki ummadda inaad tahay markaad fadhido aqalka baarlamaanka ee senatka marka maalin dhaweto kale mithaal waxaa la keenay motionku oo maaratay baarlamaanka aqalka senatka la keenay 11 jeer baa lasoo celiyey dowladda dabada ka riixaysay dad badan oo maaratay iska kaashaday oo weliba ay magaranaysaa labada xisbi oo waaweyn labadaba ay sabootgaraynayaa la keenay wilal yaryar oo looyara ayaa u istaagay gariirada biyaha u gashaday afkay dhulka u geliyeen 11 jeerba motionka muxuu ahaa wuxuu ahaa motion la yidhaahdo revenue allocation bill revenue allocation bill oo dadka maaratay central kenya soo bandhigeen inay dhaqaalaha kenya lagu qaybsado one man one shilling taana runtii annaga waxba nagama jirto one man one shilling macnaha waxa weeye waxay yidhaahdeen dhaqaalaha kenya aan ku qaybsanno qof iyo madax iyagoo markaa tirada faraha badan ee central kenya jirta ka duulay annagana laga tiro badan yahay haddii motion kaasoo kale uu mari lahaana waxay nagu ahaan lahayd caqabad bay ummaddeenna ku ahaan lahayd marka waxyaalahaasoo kale in la hor istaago oo rag waxaa ku bareerugsan la helo oo fahmi kara meesha ma garanaysaa duulaanku ka socdana waa laga maarmaan waxaan leeyahay war nin yar oo dhallinyaraan ahay oo maskax furan oo qabiil iyo maaratay aanaan aada uga dhex guuxaynin waxaan inka codsanaya walaal inaad codkiinna isiisaan si naxariis la adii siisaan
waxa laga yaabaa inaan jeeb aad u duleelo wadanin ama dhaqaale ahaan aanan aad magaranaysa ama xil hore aan in soo qabanin ama magacayga uu in ku cusub yahay hase yeeshee waxa la yiri ama ugub gado ama aqoon gado marka maadaama aan ugub ahay waxaan leeyahay iga wardoona kuurihiina isiiya wabillahi tawfiq intibaahan dalkiisi iyo jeceyl dadku danta gudeegayo dadaalaya bulshayaahay la doortaa siduu doogu yaaye dalkiisi iyo jeceyl dadku danta gudeegayo dadaalaya bulshayaahay la doortaa siduu doogu yaaye sida tuunida kale ha hormaro dalku wixii naga dibdhacay degdegaan u helle cawl doorto nadaadii dhahaan dadyoo